waxaan balan qaadaya inaan joojiyo in wadankeena ka dhaxa wax qaraxa qaraxyada wadanka dhaxa inaan joojiyo insha allahu waqti yar gudeed inaan ku joojiyo aan shacabka soomaaliyeed ka balan qaadaya. Mahad Axmed Diiri ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ee soo socota. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xisbiyada siyaasadda, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo culimaa diin. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Cali Maxamed Nuur Timi Jilac oo ah guddoomiyaha midowga xisbiyada siyaasadda dalka, iyo Cumar Abati. Waxa ayna isla qireen waxqabadka iyo kartida maamul ee uu leeyahay Mahad Axmed Diiri iyo sida uu hoggaanka dalka ugu habboon yahay xilligan. Meeshi risaalada loogu dhiibay fasuulka nin ka yar 4 sano waa nin yar, waa 4 hadowgaan mutakar waaye taariikhda uu ku xusan yahay markuu dhashay. Waxaad arki kartaa inuu xil qaban karo, xil qaran inuu qaban karo. Mar hadduu ninku 4 sano gaaro wax dadnimo uma dhimana, wax walba waa ku dhan yihiin, dadnimo waa ku dhan yihiin. Marka waa ku mahad celinaynaa dhalinyarana mahadnin. Waxaa tahay dhexaad oo rag ahaa tahay meesha rag ka soo doonto xilalka meesha ugu fiican waaye. Anigu dhal askari waan ahay, waa jeclahaa dhasha askarta iyo dadka askarta ku soo koray aadaan u jeclahay. Aad iyo aadaan kuusoo dhoweynaynaa. Annagu waxba dooran mayno, laakiin qalbiga ayaan kaa soo dhoweynaa, waxbaa kula jecelna, laakiin waxuu bixi karo ilaaha wax bixiya. Mahad Axmed Diiriye oo ah nin aqoonyahana, oo ah nin ganacsada ah, oo ah nin aan waxba inka raabin xoolo qaran ama xoolo dawladeed aan la dhihi doonin wuu dhacay. Nin dhallinyaraa oo hami isku day heerkaana ku hamiyey, waxaan leenahay rabbiyo wax la qabo, waa nin soo jeeda waaye. We need justice, we need reforms, we don't need 4.5 and corruption. Oo ay tahay waxaan u baahanahay cadaalad, waxaan u baahanahay isbeddel, laakiin uma baahni 4.5 iyo musuq maasuq. Mahad wuxuu ahaa ninka keliya oo guddoomiye xisbiya oo dhahayay doorasho qofii cooda lama gaarin, waa doorasho qalloocan, laakiin waa laga shallayn doonaa u dhihi jiray. Waana midda maanta taagan. Runtii marka waxaan leeyahay maanta baarlamaanka 12-aad siduu doonaba ha ku yimaado, waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa inaysan isu xulufaysan qabiil qabiil iyo qabyaalad. Mahad Axmed Diiri oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday inuu dalka ka nadiifin doono musuq maasuqa qaraxyada, isla markaana uu mideyn doono ciidamada dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan joojiyo in wadankeena ka dhaxa wax qaraxa qaraxyada wadanka ka dhaxa inaan joojiyo insha allahu waqti yar gudeed inaan ku joojiyo aan shacabka soomaaliyeed ka ballan qaadaya. Muddo 5 bil ah gudaheeda magaalada caasimada hadda aan ku noolnahay, Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe, saddexdaasbu ma 5 bilood gudaheeda insha allah waxaan ka dhigi doonaa nabad ay ku noolaan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Hal sano gudaheeda waddanka oo dhan qof kasta wuxuu ku noolaan doonaa ama ku mari doonaa mas-uul iyo shacab nabadgelyo uu ku mari doonaa insha allahu ilaa idinkis. Waxaan bedelaynaa dhaqankii dowladihii soo maray burburkii waddankeena oo ah inay jidadka ku xiraan dhagxaan iyo caro iyo biro iyo askar ku weydiinaysa aqoonsi kaara oo feega ama bug ah, taasoo ay ku sheegayaan shacabka in lagu sameeyo cabdilashideeye. Insha allah waxaan la imaan doonaa amni ka bedelan amniga hadda maaragtay dowladihii soo maray ee waddanka ay maaragtay ku maamuli jireen, amni oo ka tayo sareeya, waxyaabo badan waddanka qaban doona insha allah haddii ilaah na gaarsiiyo. Waxaan dhisi doonaa hay-ado horumarineed sida xoolaha nool, kalluumeysiga, beeraha iyo khayraadka dabiiciga. Waxaan ballan qaadaya in dalkeena aan laga weynin, inaan laga dareemin shaqa la'aan, ee waddankeena loo soo shaqo tago insha allahu.
مهد حسن عبدي مهد توكل شبيلة تي في مقدشو شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتان إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها حالك حرمادا بوينت 5 كان لقادقاي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها حرمادا حالك دولار وحا لقادقاي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكقودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكقودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوهلي كرتاشن لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكقودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحا تكوهلي كرتاشن لباتن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكقودها لبا دقيقة أو دبدا إيه تح بقول أفرن قراليطة وقشو بـ EFC بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كو هذا الكا حدك بقول لباتان اللح أفرقيس كدبنا راعة المامها.